wada warka duhurnimo calan sida media fadlan hadii anigu cusub taa subscribe saarko meelka furud daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo khamiis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo xalay kulan la qaatay 100 xildhibaan isla markaasina ay qorshe haris hor dhigay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa la filayaa in asxaabtiisa uu ka aqbalay codsigii ay u soo dalbeen maadaama xildhibaanada taageersan ay yihiin ku dhawaad 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa xalay madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo xildhibaanada ayaa madaxweynaha kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo hannaanka ay ku dhacayso waxayna diidan yihiin sida aan xogta ku helnay in dalka uu ka dhacdo ama ay ka dhacdo doorasho dadban sida uu guddoomiyaha shalay sheegay isla markaasina maamul goboleedyada dalka ay sheegeen in doorasho dadban oo keliya la adi karo xubno ka tirsan xildhibaanada waxay noo sheegeen in madaxweynaha ay ugu tageen inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhacayso isla markaasina marnaba aysan ka xildhibaan ahaan ay aqbali doonin in doorasho dadban ay dhacdo xildhibaanada ayaa ku doodayay in la fuliyo sharciga doorashooyinka dalka isla markaasina ay doorashadu noqoto mid qof iyo cod ahay sida ku cad sharciga oo kal sii horreysay baarlamaanku ansixiyay sidoo kalena madaxweyne farmaajo uu qalinka ku duugay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan oo shalay ka hadlayay kulanka golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid go-aankii ay dhowaan isku raaceen madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ku baaqay in doorashada dalka laga wada tashado maadaama aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ahay taas macnaheeda ay tahay doorashadii 2016 oo ah doorasho dadban isla markaasina xildhibaanada ay aad u taajirayaan maadaama halkii xildhibaan lagu gadan doono in ka badan 200,000 oo dollar ma aqbali karno doorasho dadban iyadoo aan ansixinay ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya sharciga doorashooyinka ma jirto meel ay waqtigaani ku qoran tahay in la aado doorasho dadban baarlamaanka ayaa iska leh sharci walba ee doorasho ee lagu aadi lahaa ma ahan wax quseeya maamul goboleedyada dalka ayuu yiri guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan si kastaba ahaatee shalay xataa halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradda dhallinyarada khadiija diiri ahna xildhibaan isla markaasina sheegtay in marnaba ay doorashada go-aan ka gaari karin baarlamaanka oo keliya ayaa go-aan gaari karo taasi ay tusaale ahaan usoo qaadatay maamul goboleedyada gobolka banaadir ra-iisul wasaaraha xataa madaxweynaha keliya sharcigaasi waxaa iskale baarlamaanka federaalka soomaaliya waxuu ansixiyo ama uu qalinka ku duugo ayaa dalka hogaamin doona ayay tiri dhinaca kale muwaadin soomaali ah oo lagu dilay dalkaasi koonfur afrika wararka laga helaya koonfur afrika ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay muwaadin soomaaliyeed lagu dilay duleedka magaalada cape town ee dalkaasi koonfur afrika kooxo burcad afrikaan ahay ayaa lagu soo warramayaa inay dileen muwaadinkaasi oo ka mid ahaa ganacsato soomaali ah oo ku dhaqan tuulada lagu magacaabo retreat oo ka tirsan cape town marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray axmed xuseen cadow sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada ku nool gudaha waddanka koonfur afrika wararka ayaa sheegaya in marxuumka lagu dhex dilay gaarigiisa xilli uu yiilay afafka hore ee xaruntiisa ganacsiga ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa gaaray goobta wax falku ka dhacay waxaa sabaxsaday raggii fuliya dilkaasi isla markaasina sida caadada ahayd gebi ahaanba aan lasoo qabanin muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay weerarada soomaalida loogu geysto koonfur afrika iyadoona haatan tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 20 qof oo la dilay maalmihii u dambeeyey isla markaasina booliiska iyo dalkaasi koonfur afrika ayaan waxba ka qabanin ganacsatada soomaaliyeed dhinaca kale taliye odawaa oo booqday dadkii ku dhaawacmay qarxii isaga lagu weeraray maalmo ka hor isla markaasina halkaasi ugu soo duceeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sarreeye guute odawaa yuusuf raage ayaa xalay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada muqdisho ku booqday dadkii ku dhaawacmay qarxii dhowaan kolonyada uu la socday lagula eegtay agagaarka tarabuunka ee ka tirsan degmada hodan taliya jenaraal odawaa yuusuf raage taliyaha xoogga federaalka soomaaliya oo ay wehliyeen madaxda hogaanada caafimaadka saaka maamulka lacagta iyo saraakiil kale ayaa booqasho ugu tagay shacabkii ay ku dhaawacmeen qarxii ismiidaaminta ahaa ee al-shabaab ay kula beegsatay taliyaha agagaarka garoonkii hore ee kooxda horseed ee u dhexeeya isbitaalka xoogga dalka iyo isgoyska tarabuunka isbitaalada uu booqday taliyaha ayaa waxaa ka mid ahay madiina iyo somali suudanese oo lagu dabiibayo shacabkii ay dhibaatadii kasoo gaartay qarixaasi nabadiidka argagixisada al-shabaab ay kula eegteen ayaa lagu yiri warbixinta
isagoo mid mid oo u xal wareystay dadkii dhaawacyada ahaa, wuxuuna Alle ugu baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Al-Shabaab ayaa weerar fashilmay, waxay 13-kii bishan ku qaadeen kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeya guuta Oduwaa Yuusuf Raage. Waxaa ka badbaaday oo keliya weerarkaasi taliyaha, balse waxaa ku dhintay qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo dad shacab ahi oo halkaasi ka ag dhowaa amaba aan mariyay, isla markaasina dhaawacyo xooggan ay soo gaareen. xog xasaasiya shirka labaad ee dhuusamareeb kama soo bixi doono in la aado doorasho dadban, isla markaasina filla Soomaaliya ayaa qorshe xoogan damacsan. Xogo hoose oo helaysa calansida media ayaa sheegaya in shirka labaad ee wada tashiga dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka uu kusoo dhammaan doono natiijo la'aan, isla markaasina halkaasi la filayo in ay filla Soomaaliya gebi ahaanba kusoo gacan seerto. madaxweyne Farmaajo oo la filayo inuu ka qayb galo shirka labaad ee dhuusamareeb kadib markii uu beesha caalamka ay laba u taagtay ama laba farmid u taagtay, taas oo ah inuu iscasilo isla markaasina ama uu ka qayb galo shirkaasi natiijo iyo natiijo la'aanba uu qasab tahay inuu tago, sidaasina uu ku qasbanaaday inuu soo aado. madaxweyne Farmaajo oo raba inuusan doorasho qabanin raajicinaya muddo kordhin 2 sano ahay ayaa ku adkeyn doona inuu yahay ilaaliyaha dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. sidaasi daraaddeed waxaa in ay dhacdaa doorasho waafaqsan dastuurka. ugu dambeyntiina shirka ayaa lagu kala tegi doonaa maadaama uu madaxweyne Farmaajo ku andacooni doono in ay doorasho dalka ka dhacdaa anigana aan ahay ilaaliyaha sharciga ee qaranka, maadaama dastuurka aysan marnaba ku qornayn doorasho dadban, isla markaasina keliya ay ku qoran tahay doorasho waafaqsan sharciga oo ah cod iyo qof, halkaasina lagu soo kala tegi doono. Soomaaliya waxay ku mahmaadaa oo ay tidhaahdaa xujo ma falantay xaajo ayaa falanto, lama oga in ay u meelmari doonto hadafka muddo kordhinta. madaxweyne Farmaajo isla markaasina muhiimadda filla Soomaaliya ay tahay shirkaasi in lagu kala tago kadibna madaxweyne Farmaajo iyo filla Soomaaliya ay yidhaahdaan dadkaasi nabad ma doonayaan oo waxa ay doonayaan in ay dastuurka ku tuntaan, isla markaasina doorasho qof iyo cod ahay ayaa lagu dhaqaaqayaa. inta ka horeysana muddo kordhin oo xoog ah ayay isticmaali doonaan, hase ahaatee isha ayaan ku haynaa, fadlan nala joog. dhinaca kale, Xaliime Yarey oo jawaab ka bixisay go'aamada madaxda goboleedyada isla markaasina doorashada soo socota oo jawaab culus bixisay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa markii ugu horeysay ka hadashay baaqi ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ahaa in doorasho dalka laga wada tashado, maadaama noocyada doorashada ee guddiga soo bandhigay aysan ahayn kuwa lagu wada qanacsan yahay. Xaliime Yarey oo la hadashay VOA da ayaa sheegtay in guddiga ay guddoomiye ka tahay ee doorashooyinka uu yahay mid sharci ku dhisan, isla markaasina ay habboon tahay in ciddii dood ka qabta ay noocyada doorashada ee ay soo bandhigeen ay la fariistaan wixii ay qabaan oo u soo bandhigaan, ayay tiri. guddoomiye Xaliime Yarey ayaa qirtay in shirka dhuusamareeb uu yahay mid loo baahan yahay, muhiimadna u leh ummadda Soomaaliyeed, inkastoo sida ka muuqata hadalkeeda aysan la dhacsanayn baaqii ka soo baxay madaxda ee ahaa in saamilayda siyaasadda ka wada tashadaan nooca doorashada ee dalka aadayo dabayaaqada sanadkani, isla markaasina gebi ahaanba aan loo joojin Xaliime Yarey iyo tiimkeeda. annagu ma aaminsanin in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ahay, 5 sano ayaa ka soo shaqaynayay, ayay tiri, in dalka ay doorasho qof iyo cod ahay ka dhacdo markii ciddii dhahaysa doorasho dalka kama dhici karto waxa ay ku habboonaan lahayd inta noo yimaadaan inay noo soo sheegaan ama nasoo horfadhiistaan sababta aysan u dhici karin doorasho qof iyo cod ahay, ayay tiri Xaliime Yarey. islamarkaasina jawaab ayaan sii lahayn annagoo ishorfadhino. sidoo kale guddoomiye Xaliime Yarey oo wax laga weydiiyey suurtagalnimada in la kala diro guddigeeda ee la magacaabo guddi kale oo doorasho ayaa carabka ku adkaysatay guddigeedu uu ku dhisan yahay sharci, isla markaasina aysan jirin sharciyada loo cuskan karo in la kala diro, hase ahaatee keeda uu sharci yahay. si kastaba ahaatee xaaladda dhuusamareeb iyo gebi ahaanba dalka ayaa waxaad muuqataa inuu aad u sii kacsan yahay, isla markaasina khilaaf xooggan ayaa kala jiro shirkaasi oo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo kala kaco, isla markaasina filla Soomaaliya aysan ku qanacsanayn in doorasho dadban ay marnaba aado. hase ahaatee warkayna xalay ayaan ku tabinay in guddoomiyaha aqalka sare oo si weyn ugu carooday in maamul goboleedyada dalka ay yidhaahdaan doorasho dadban ayaa la aadayaa, waxa uuna yiri ayaga ma qaabilsana in doorasho ay hagaan, laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay u taalaa sharciyadaasi. xaaladda dalka Soomaaliya ee doorashooyinka ayaa ah mid washwash ah.